باشر السؤال مهم هو سؤال المهمة وهذه نفع يسوي ضدك قار وحا كدعه سيدا ويلكو شيغا يو وسواس با كدعه الشيطان كو عدو مركو هوري هدو كوكو ليسوين عبادة آت بنانك إن هذا إيمان نمبا وعبادة بكاهر استاغو سمين هدو يالي وايوت كوكو ليست وعبادة دي صوكا شرع عبادة نحن دو كوكو إيمانية wuxuu sameeyay inuu cibaadada ka waswaasiyo marka waswaasku wax weey ruuxi wuxuu isleeyahay ku dhahay shaydaanka ku dhahay wuxuu ku leeyahay shay aan qabatay wuxuu ku leeyahay si saxmad u qabannin ee hadda sax soo ma wad weesii sitay wuxuu ku leeyahay weesidaad waxba ka khaldaraa marka saas dhihi waa run ee sax salaadii wad gashay الله أكبر باتري وحكوليه الله أكبر تاتري كالي كاف كأمد غلط أك أقول كاف كماذا صحيني بل كل نقو أكبر مركض هذا هذا نوح وكوليه ماي رع ده هذا نوح كأخل دناي هذا نوح كل نقو مركض لو حكاسه وكوليه وكوليه ماي الله أكبر وات كالي قويسي حريري الله أكبر مر بميل بكاسو كليه مر وحو كليه هاي وحبا كاسو اتفقي نيف بعد وضا كاتب مر وحو ليه حبين كاقا ترنكا وحبا كاسو بحي يا ويسيدي باك هاتشبت تطفر بضان با عذر كاسي كل عاء وانا عذر خطر عذر هليسة وي روح هدو كل عاء دادك مركد نبوحو قارسيا والاش وجنون wuxuu gaarsiyaa in cibaadadii intay ku adkaato marka dambe uu isaga tago cibaadadii diinta ba isaga tago wuxuu gaarayaa heer aadan xamili kareynin ba ma wadi kartid waana meeshu doonayo shaydaanku inuu dadka gaarsiyo waxa la rabaa marka waswaaska noocaas mar wuxuu ka bilaabaya cibaadada iyo dhaharada iyo salaad iyo marka laga tago mar tooxiidkii caqiidadu ka galaya sooma waxa nabiga noo sheegay sallallahu alayhi wasallam uu ku iimaanaya markaas wuxuu ku leeyahay samada ayaa abuuray allah dhulka ayaa abuuray allah adiga ku abuuray allah allah ya abuuray ku dhig samada garan marka waxa tiraahdaa ilaahay baan rumeyay waswaaskan iska xib maxaan u baahanahay marka waxaan doonayaa inaan dhowr idin siiyo talooyin oo dadka waxaas ku dhacay sidii isaga daweyn lahaayeen kow talada koowaad wax weeyaan horta ilaahay magangalkiisa iyo inaad ilaahay magan gasho ku dadaal وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دعوين لغاك حرسي حدا جرا دعوين كابده وحاد آدو آخر ستا سورة دا برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس أيضا نوحي كوة صاحب سنتها وصواس كشيطان كود الله كما ينجليس سو قضب ما قضب كاللبادي وحويان warka uu ku sheegayo ha rumaysanin saxna haysdiin intaad rumaysato sax haysdiin beeni wa qodobka ugu muhiimsan waa nabigaana inuu gula taliyo sallallahu alayhi wasallam warkiisa beeni wuxuu rasuulku sheegay sallallahu alayhi wasallam adoo salaada ku jiro ku iimaanaya dabadu ka afuufaya markaasuu ku leeyahay neef ba ka soo baxda rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam salaada ha ka bixin warkiisana ha yeelin إلا أما شنقر مقشو أما أردرينت يا بريا هوستو دحضو دو كاتا تابنا يا إلا واحد واحد بلا أي قوة ومعه ونودع جرابة صوما بريا دحضو دو كاتا تابنا يا مركزو كده غير وحكاسو بحر حب إنك ترى إنك زمارك وعلى غيره وإنه علي يمر مريو يا ويلا هذا والله كادي بحكاسو دادت ورسالاتك دا بحصو يستيجيسو هذا مركز زوج شيء سواك وقت قيّنت هاي بولي وما أنت لما مسؤول بات كتير ساس درد النبي وكيف وسواس كاس كود عيو حيري مركز سال مركز صوب أحد ومسقش وسوي استي شيء ستو بيها انتاد قاضو ماشان أو حب إنك كو آدم مارت كو صيد ماشان بيها مارت كو قو قو سي هذا وتمركو كو يلا ورواد سكو كهادي ده وحبا كاس صوب أحد أظن ترى هذا ما هو بيها رسكو دادي warwa beenta ay biyahan anigu isku sayday way saad u dhaaw Soomaaliga macnaa waxa laga wadaa ujeedadu tahay
haddaad isdhaahdo waa runtii waxaan sax haddaad isdhaahdo meeshaa way meeshuu kuu dhex fadhiyo waa saxdii buu haddana kula sii socon haddana wuu kula sii socon haddana wuu kusii durkin haddana wuu kusii wadi marka dambe diintuu kugu adkaynayaa saas daraaddeed warkiisaa rumaysanin soo kuma dhihin waxbaa kaa soo baxay yeel ka dhe ka soco soo ma ha rumaynin ha sixin soo kuma dhihin salaaddii ma xidhmin allahu akbartaadu ma xidhmin yayna xidhmin dhe weligeedba ka soco dadka qaar buu faatixada u dhex fadhiisanaya markaase maanta waxaad arkaysaa iyagoo ku hay alxamdu al waa runtiiy waxbaa khaldana iska sax markaad tidhaahdo halkaa weye meesha uu kaasii luminayo qodobkaasi markaa qud dad fara badanna waayahan waa ku dhac cudurkaas meelo badan buu dadka ka galaa dadka qaar qoysku ka galaa dhalinyaro hadda kor waxaa yimid leh sheekhow hadal kaan ku hadlaba waxaa iga dhaadhacayso inaan xaaska igu furay subxaanallahi haddaan dhaho waxaan u fahmayaa naagtaydii waan ku furay inaan idhi weligiin miyaad arteen haddaan alxamdulilaahi dhaho naagtaydii way furan waad furantaha inaa idhi baan u haystaaba sheekh wax ma iga furmaan maya waxaan ku yihi waxba kaa furmaaya xataa haddaad ku wardido waad furantahay waxba kaa furmaaya leanna waxay sida culimmada qaarkood leeyihiin waa nooc junuunka ka mid waa nooc waalida ka mid waay ruuxa noocaasoo kalena hadalkiisa lamaba qabtaba marka heer wuxuu ku gaadhsiinayaa aada halis u ah oo ruuxa uu diinta ka saaraya marka dambe marka iska xidh intaad hadda dhowdahay ood fududahay la dagaalan qaabkaana isaga daawayo insha allahu tacaala wafaqakum allah wajazaakum allahu khayran ilahay towfiiq hayna waafajiyo khayran allah inoo sahlo ilahayna tabaaraka wa tacala adduunya aakhiraba hayna barakeeyo meeshiinan iyo xeryahana allah idinku ammaansado ilah idinku ammaansado midnimada iyo walaalnimada ilaaliya insha allah wada jirka.